فول كفول وبرنامج لغو فاقدة أرمى مدن وغانشاها حكتا واحتركا بلشادا حسوس تواييها وعي قلنتا يتوسنتا هكسات كحانكا هرماركا يوم ودنمو برنامج قواتو دوا دولو واحا وكدا وطان يونيورسال تي في هبينكا خميستا يجمعو سوغلي وقفكستا ودافانا واحا وكدا وانكرا وبسايتكا يونيورسال www.tvuniversal.tv عدودا وحسوسار واحا ميل والبا عما دال كستا اما دوندرن لغيقا نا قفكستا او شغينكرا shaqaha haysta ama yuusan haysan oo daadiisu ka weyntahay 16 jir kana yartahay daada howlgabka 1990kii markii midowga Soviet-ku burburay dhaqaalaha dunida waxa xoogiisu noqday mid ku tiirsan hanaanka hantigoosadka iyo xuquuqda suuqa xorta waxa laba jibaarmay shaqaalaha dunida oo ahaa 1.46 bilyan wuxuu hal mar isku shareeray 2.93 bilyan dad lagu qiyaasay 160 milyan oo qof ayaa la ildaran cudurro ay ka qaadeen goobaha shaqada waxaa kaloo jiray qiyaas ahaan 207 milyan oo qof oo shilal dilaa iyo kuwa aan dilaa ahayn waxyeelada shaqada la xiriira soo gaartay hay'adda shaqaalaha adduunka ee ILO waxa la aasaasay 1919kii iyadoo qayb ka ahayd heshiiskii Versailles ee dalka Faransiiska ee lagu soo afjaray dagaal weynihii koowaad ee dunida hase yeeshee waxay ka mid noqotay hay'adaha qaramada midoobay 1946 waxayna himiladeedu salka ku haystay in la helo cadaalad ijtimaaciye hay'adda shaqaalaha adduunka ee ILO waxay ku qiyaastaa in sanad walba ay dunida kaga dhunto 4% dakhliga wax soo saarka waddanka ee GDP-da loo yaqaan natiijo ka dhalatay shilalka iyo cudurrada goobaha shaqada laga qaado shaqaalaha Soomaaliyeed waxay dhibta la qaybsadaan shaqaalaha weynaha dunida hase yeeshee dheefta lama qaybsadaan waayo ma leh cid u hadasho oo difaaca xuquuqdooda shaqo shaqaale saacado shaqo xorriyad hadal kulan caafimaad fasax waxana ugu dambeeyay urur magacooda ku hadla xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ee dawladda kacaanka iyadoo qudhiisu ay dhici karto dadka qaarkiis inay su'aal galiyaan wuxuu u qaban jiray shaqaalaha ka shaqaynta cadaaladda ijtimaaciga ayaa qiimeyntayada waa qiimeyntayada iyo wixii tagay iyo waajibaadkayaga waxa soo aadan erayadaasi waxa yiri xogayaha guud ee ILO Juan Somavia toddobaadkan waxa barnaamijku ku saabsan yahay waayaha xogsa Soomaalida iyo urur shaqaaleen mustaqbalka samayntooda loo baahan yahay iyo qaabka ay yeelan karaan marka la eego qaabkii kuwii hore ciil shubya loo ciil geeya ari raacdaya kawawe beer ku fasha ama ku faliya huuri ama beden shabaag badkaga ka lumaysaya daardhisya caws falkisaya haantosha hilib qaliya ubad koriya wadooyinka nadiifiya nuwal biceysaanti ciil geel waxaan cad inuu soo dhammaanayo waayaha fikirka ku qabsa ku qadimay sida oo la gelayo qof aan shaqaysan shahwaa ka xaaran nin baa laga sheegay waraaba doonka yimide nin walbo walaalka wuxuu sheeg toddobaadkan waxaa barnaamijka marti u ah Dr. Maxamuud Shire Ismaaciil. Maxamuud Shire Ismaaciil waxa uu shahaadada labaad ee masterka sharciga kaga qaatay jaamacadda Leningrad ee dalkii loo oran jiray midowgii Soviet-ti. Wuxuu noqday la taliyaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda garsoorka ee dalkii Soomaaliya kacaanka koor. Waxa uu noqday guddoomiyaha maxkamadda arrimaha shaqaalaha. Wuxuu noqday xogeyaha sharciga danaha shaqaalaha xiriirkooda ururada shaqaalaha. Wuxuu xubin ka noqday guddiga tasuurka dalka Soomaaliya 1979-kii. wuxuu noqday xubin golaha shacabka ee dalka xilligi kacaanka wuxuu ahaa guddoomiye xiriirkooda ururada shaqaalaha Soomaaliyeed 1986 ilaa 1990kii maxamuud ku soo dhawow barnaamijka fool ka fool asalkeeda ninkii ogaa ayaa wax laga weydiiyay balay aakhirkeeda su'aasha ugu horeysa aan ku diinay waxay tahay urur shaqaale ama trade union waa maxay hadafka ka dambeeya samaynta goormuu soo dhismaa maxamuud bismillaahir rahmaanir rahiim urur shaqaale waxa uu dhismaa marka la helo cudud tiro ah oo dada oo shaqeeya waa tahay si loo difaaco xuquuqda dadka shaqaalaha ah waa tahay ayaa lagama maarmaan ay noqotaa in urur shaqaale uu dhismo waa tahay masalan innaga sharcigeennu wuxuu qorayay meeshii 50 qof ay ka shaqeeyaan in guddi shaqaale laga sameeyo waa tahay hay-adaha isku shaqada oo shaqooyinkoodu isku nooc yihiin ama isu dhow yihiin inay samaystaan urur shaqaale oo professional matalan warfaafinta iyo isgaarsiinta oo kaleeto maamulka iyo arrimaha bulshada oo kaleeto ganacsiga iyo maaliyadda oo kaleeto beeraha iyo
xanaanada xoolaha oo kaleeto kalluumaysiga iyo badmaaxiinta oo kaleeto warshadaha iyo wixii soo raaca uurkii warshadaha yani sideed urur noocaasoo professional ah ayaan inagu ahay dalka Soomaaliya ka jiray dalka Soomaaliya ka jiray waaye islamarkaa waxaa jiray ururo shaqaale degmooyin iyo gobollo waa tahay oo dalka oo dhan ka jiray waxaa jiray xiriiro shaqaale oo goboleed matala inaga lix gobol ayaa wax ka jiray regional federation of trade unions lixdeeday ahaayeen lixdaas waa ahay waqooyi galbeed aha togdheer labo shabeellada dhexe shabeellada hoose jubbada hoose iyo bay waata waxay gaareen head federation trade union federal waa gartay gobollada jubbooyinka shabeellooyinka waa gartay bay oo kale ururka ka dhisani muxuu salka ku lahaa bay waayadii dambeeto mashaariic badan ayaa ka dhaqan gashay urur shaqaale marka muxuu u qabtaa xubnaha wadajirka ugu jira ee uu ka dhexeeyo muxuuse dalka uu ka jiro kusoo kordhiya ama goobaha uu ka jiro gobol ha noqoto dal ha noqoto ururada shaqaaluhu horta kow waxay difaacaan danaha shaqaalaha waa ta waxa ay kaloo mas-uul ka yihiin kordhinta wax soo saarka iyo horumarka dalka abuurista xirfadaha iyo mihnadaha koruqaadida aqoonta shaqaalnimada iyo waxqabadka shaqaalaha ayay maaragtay iyo tayada shaqada marka nina maalaan meel uma fadhiyo wey nina maalaan meel uma fadhiyo wey waayahay maxay ku kala duwan yihiin ururada shaqaalaha ee dalalkii bariga ee hadda aan u maleynayo inay sii yaraanayan iyo kuwa dalalka reer galbeedka oo hadda aanu joogno kale waxay ku kala duwanaayeen qolana halgan iyo feer iyo falalaab iyo shaqa ka fadhiisan iyo shaqa joojin ayay xuquuqdooda ku raadsan jireen waa qolada hantu raasumaalkareer galbeedka qolona waxay bulsho iskaabaysaa sidii teewixii loo qoday qaataan oo wixii loo qoday keliya ma qaataan wixii shuruucdu shuruuc uga fiican tan reer galbeedku ay shaqaalaha u ogolyihin baa loo sameeyaa waa tahay taladay ka qayb qaataan go-aamaday ka qayb qaataan wax soo saarkii bay mas-uul ka yihiin aqoontii cilmiga iyo horumarka bulshada ayay horseed u noqdaan sidaa daraaddeed iyagu kama ka qoqobna talada iyo ra-yiga iyo horumarka dalka martina uguma ah waa tahay kuwaanta wadaagu waa tahay ururada shaqaalaha iyo ururada bulshadu maxay ku kala duwanyihin waa maxay farqa u dhexeeya waa isku mid shaqaaluhu waa qeyb ka mid a ururada bulshada waayo waa isku mid waa bulshadii ijtimaac arrimihii ijtimaaciga ayay kulligood ka wada hawlan yihiin ku wada hawlan yihin waayahay markaad soo koobto dastuuradii kala duwanaa ee jamhuuriyadda dalka Soomaaliya maxay mabda ahaan ka qabeen xuquuqda ururada shaqaalaha ama ururada bulshada iyo dhismahooda dowladuhu xeerar kala duwan ayay soo mareen dowladihii kacaanka ka horreeyey waxay dhexleen shuruuc iyana ay kasii dhexleen dalalkii gumaystayaasha ahaa ayaa shuruucda shaqaalaha dejisay waxayna u dejiyeen danahooda iyo iyagu inay ka faaidaystaan ka faa'iidaystaan markaas maxaa ay gumaysigu u dejeen ma shaqaalaa jiray xilligii gumaysiga mathalan qeybta koonfurta ha waxaa jira cudud shaqaale oo ballaaran cududaas waxay ka dhalatay talyaani waa kii dagaalka la galay etoobiya 1935 markii dagaal 36 uu dhammaaday askartii badiba cadaanka ay laguma celin talyaaniga ee waxaa dib loo dejiyey Soomaaliya waxay bilaabeen xirfado waxay bilaabeen goobo shaqo waxay bilaabeen workshopyo waxay bilaabeen beero nimankaasi waxay abuureen kumanaal goobo shaqo oo isla markaa waxay qorteen shaqaale badan oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah halkaas shaqaalihii waxay ka heleen
xirfad aqooneed oo kala duwan oo runtii waxyaabaha aynu dhaxalnayba xirfadaha aynu dhaxalnayba ugu salkoodii meeshu ka soo jeeda salkoodii meeshii aynu ka soo jeeday ahayd. Waxaan ku weydiiyey gobollada waqooyi dagaalkii labaad adduunyada waa ti talaanigu Ingiriiska ka qabsaday, Ingiriiskuna ciidan badan waa tu soo abaabulay oo bariga Afrika iyo cadan iyo meel walba ka soo abaabulay. Markii dagaalkaasi dhamaaday waqooyi qabsaday Ingiriisku, miyuusan askartii dagaalka uga qayb gashay sida talaanigu yeelay waqooyi ku meelayn? Ma meelayn. Waa tahay nin cadaan oo Ingiriiska waqooyi galbeed ka qayb galay, ka hawlgalay gobollada waqooyi oo goob shaqo ka sameeyay ma jiro. Waa tahay shaqaalaha dadkaas askari iyo shaqaale dowladu shaqeeya oo administrationka ku lug leh maayaane ma jirin shaqaale xirfadeed ama mihnadeed sida koonfurta oo kale. Waayahay dowladdii Soomaaliyeed siyaasadeeda shaqaalaynta maxaa saldhig u ahaa? Way kala duwanaayeen. Dowladu waliba waa inay horumarka siyaasadda ay ka leedahay ayay ku timaadaa siyaasaddu, siyaasadda horumarka shaqaalaha. Waa tahay haddii dowladdu ay leedahay aragti inay dalka horumariso waa inay goobo shaqo abuurtaa, waa inay mashaariic samaysaa, waa inay miisaaniyad ugu talagashaa. Marka ma jirin badiba intii kacaanka ka horreysay siyaasad sidaa u weyn oo shaqo abuuris iyo gaajo la dagaalanayo iyo gaajalahad iyo xataa waxyaabaha aan sidaa wax weyn u baahnayn sidii kalluumaysiga oo kale u baahna dadka in la abaabulo keliya rabbaro badda siday uga faa'iidaysanayaan ma jirin. Kacaanku markii uu dhashay ayaa waxaad bilaabatay aragtidii ama siyaasaddii shaqo abuurka iyo horumar. Dadkii waa xusuusataa kacaanku markuu dhashay shaqaalihii Soomaaliyeed boqolkiiba 300 ahayd ayay mushaharkoodii ka gooyeen si loogu adeegsado horumarka dalka. Waxaa laynaga goynayay muddo dheer bayn lacagta laynama weydiin laakiin waa laynaga jaray. Alaa kulli xaal inaguna kama dacwoon. Waaye ururadii guud ee ururadii xiriirka guud ee shaqaalaha Soomaaliyeed haddaad dib u milicsato sidee xubin looga noqon jiray, maxayse u qaban jireen oo xubnaha ku jira? Xubintu waxay kasoo bilaabataa goobta shaqada. Waa tahay goobta shaqada qofka shaqaalaha ah oo ka guddiga ka mid noqonaya shaqaalaha goobta shaqada fii buu bixinaya xubinnimo. Matalan inaga hal shiin baa la bixin jiray. Ma laynaga jari jiray misaa bixin jiray Maxamed? Shiinkaas waad bixin jirtay. Annaga waxaa noo qoday inay shaqaaluhu bixiyaan iskoodu bixiyaan, laakiin metodka loo jarayo wax kale laga hadlayo cid kasta oo bixisa xubinnimadaas xubin bay ahayd. Wuxuu noqon karay guddoomiyaha xiriirka guud ilaa guddoomiye goob shaqo. Maxaad marka loo qaban jiray shaqaalaha xubinnimada gartay? Shaqaalaha danahooda la difaaci jiray. Maxaa ka mid a danaha la difaaci jiray? Danaha waxa weeye caafimaadkooda, waxay ahayd hadduu dhaawacmo daryeelkiisa, waxay ahayd pension inuu xaq u yeesho, waxayd xuquuqda ay shuruucda caalamku siinayso iyo tan guduhba in lagu ilaaliyo. Waxaan garanayaa waa shaqaalaha warshadaha ka shaqeeyay dhalacaana la siin jiray arrintaas. Runtaa weeye waxaa jiray sharciga la yiraahdo sharciga badbaadada shaqaalaha oo kaadi kaas, waxaa jira cuduro ka dhashay goobaha shaqada. Waa tahay waxaa jira shaqooyin culus oo qofka ka shaqaynaya u baahan yahay in la kaabo mushaharkiisa ka sokow saxan cunto oo kulul ayaa la siin jiray. Meelaha tooska kemikaliska iyo shaqooyinka ku lug leh maaragtay weldinka waxaa la yiraahdo textilka magdeynta iyo waxaasoo dhan caano hal litir caana ayaa xaq u lahaa inuu siiyo. Waa tahay
ururada shaqaalaha dalalka horumaray waxay ku gorgortamaan waqtiyada doorashada codka xubnaha dadka ka ah. Ururada shaqaalaha soomaalida maxay ku gorgortami jireen oo dowladda kula xisaabtami jireen? Haddii laga maanuco xuquuqda ay xaq u leeyihiin ururada shaqaaluhu ama shaqaaluhu, ayaa gorgortan iman kara. Waaye. Laakiin haddii mujtamacu habdhismeedka mujtamacaas uu yahay mid iskaabaya oo isu adeegaya, wax gorgortan la yidhaahdo meeshi ma soo gelayo. Dalka hantigoosadka ah, nimanka maalqabeenka oo raasmaal kale, marka ay wax dooranayaan, ururada shaqaalaha way la gorgortamaan. Waata. Masalan, mabaadi baana jirta ay ku kala raacaan xisaabta. Waata. Waxaan tusaale waxaan kuu siinayaa. Ururada shaqaalaha Maraykanka waxaa la yidhaha AFL-CIO. Waata. American Federation of Labor Industrial Corporation. Industrial Organization. Waxay badiba taageeraan siyaasad ahaan xisbiga dimuqraadiga ah. Waata. Wuu uga la difan yahay. Dalka Ingiriiskana waxay taageeraan Labour-ka. Kuwaana Labour-kay taageeran, kuwa Yurub oo dhan Social Democrat ayay ururada shaqaalaha taageeraan. Taageeraan. Waayo waa uga la difan yihiin xuquuq ahaan, way uga roon yihiin kuwa conservative-ka. Waayahay. Ururka shaqaalaha ururada adduunka xubno ma ka aha? Annagu waxaan xubin baanu ka ahayn buuxdaa. Masalan, markaynu urur goboleed soo qaadanno, innagu waxaynu ku nihil Afrika. Waata. Afrika waxaynu ahayn ururka ugu firfircoon ururada shaqaalaha Afrika. Waaya. Waxaa ka jira Afrika urur la yidhaahdo oo ATU, Organization of African Trade Unions Unity. Ururkaas xaruntiisu waxay ahayd Accra, dalka Ghana. Dalka Ghana aasaaskiisi waxbaynu ku lahayn abuuristiisii. Xogayihiisii guud ugu horreeyay wuxuu ahaa Denis Akumu Nyoyo reer Kenyaana oo garyaqaana. Doorashadiisii iyo soo saaridiisii qayb weyn baynu ku lahayn. Shirkiisii, shirweynihiisiina waxaa lagu qabtay labaad magaalada Muqdisho 1984 naga martigelin. Mar labaadkii waxaa loo doortay nin loo yeedhay Xaaji Xasan Sumuni oo reer Nigeriana, iyadana annaga ayaa labada jeerba xogeeyo guud ku-xigeen waxaa ka ahaa nin Soomaaliya oo xiriir guud ka tirsan oo la yidhaahdo Cali Ibraahim Maxamed Cali Sanyeeri oo hadda Hargeysa jooga ahaana jiray waaxda shaqada wasiirka qorsheyntana ka ah Soomaaliya. Waa tahay. Waayahay. Carabta. Carabta xaggeeda markaynu eegno, carabta waxaa ka jira laba urur shaqaale, midna la yidhaahdo Arab Labour Organization. Xaggee fadhigiisu ahaa? Qaahiruhu. Qaahiruhu. Kan kalena? Waxaan xubin baan ku lahayn Secretariat-ka guud. Waa tahay. Nin la oran jiray Allaah yarxamu Maxamuud Saalax Nuur Fagare ayaa isagana noo matigi jiray. Kan kaleeto Ikatu ayaa la yidhaahday, xaruntiisu waxay ku taal Dimashaq, Suuriya. Nin Xasan Jamaam la yidhaahdo ayaa ka ahaa isagana xubin. Taa ka sokow ururada shaqaalaha Talyaaniga xiriir fiican ayaanu lahayn. Waxaad ka warantaa ururadii dalalkii reer bariga oo waarso xaruntiisu ku olid magaalada bedelka Poland. Halkaa waxaa ka jira urur la yidhaahdo WFTU, World Federation of Trade Union, dalalkii beenihii hanta wadaag oo xaruntiisu ahayd Waarso Poland. Waata. Annagu shirarkiisa waan ka qayb geli jirnay, laakiin si rasmi ah annaga application xubinnimo uma aanan geysan oo kaga mid noqon. Maxaa dhacay?
تاسنا وحانو أسمين ويني ما أنات وإنام كقونو شغال وينها أدون كوكت مكريدي نالكا وكوها قدبيت كوكالي يكو يربا كاليتو حليل في عنا الله يموكالي وحاوية بيش هنتو وذيك قبل نكمي دهين وهي سهني حتى إنه قادر إنه حرير الجود بيكمل ده مركز إنه نقول كي بيش هنتو ذاك إنه كمل نهاية إنه خج برضه إنه تدباتك هنتو ذاك علم يقول سقى هذا سواركت وهو ولا قبسين جرنا حرير كي يوقف هنا وإن سو بقنجرنا وإن بقنجرنا إسكاش وان رحين لكن سيد أنا كوا كلنا ولا رحين أيام ولا تشاينا أو كلنا هذا كور وريجسين waxay doonta haydi ka ahad anagu waxaan diideen in la yiraahdo ururkaasi waxa jiray dagaalkii qaboobaha xataa xagga ururada way soo galeen Soomaa waayay ururkan shaqaalaha galbeedka ee ICFTU oo xaruntiisu waa Brussels anagu ku yimid 1989kii Geneva markaan shirkii Ireland ka qayb galay hawiyiisa guud heshiis ayaan wada galay iskaashi iyo wada qabsi way kan dalkan ingiriiska TUC Trillions Congress waxaan la kulmay roosh qala TUC ingiriiska ulka kulmiya what unions waa gooni laakiin waa ulka kulmiya good ilki good way waxaan qaabilay على صيحتي اني وقتي هشيس وسكاشي مثلا حق اللايبرري شقاله اني نغتا كليان اقونتا شقاله الفضاء ومركه من لي لورنتي من لي جون ويلش ايا نقابلي اوردي شقاله الصوماليه مبدا هان ما هي كو شقينين واي كقبن حريه شقالها حق هذلك دبد بحا سويت ما تنادى هذا دانهود وياه شرعه محمد كقبي شلون ما هو حسبة شرعه سيدا سعدانا أيو وقيحي حورني إني بنا بحث وين كران إني حقوق ذو ذو ذكرين قرالكم موجين فعلكم موجين كران لكن ما يجرونه وأنا ذا يتلقون تي وحصوصات. لكن واحد سلا ذا هاي شغاله واحد يكون كان أحسن حقوقه ذا هل المسوا بقين. بقين مشي. وياه شركة شغاله محوكة غبا حقوقه شغالها هدي شركة ذا لو شقين يا أي خسارته. ويكلدوينه هدي شركة دولة ديتها أم دولة دولين عكتها دولة دايا. لو رجيسة شركة ديك علي حقوقي شغالة. هدي أي شركة برايفة تهاي مركو هلا أيام لقسي أفنفتا وهشيس كلا قلا واحد يا كولكتيف بارجن وهشيس ودرت وات أو أي ودر قلا أورك شركة داس أي يهيا ذا شغاله يهيا ذا شغاله واي مركا سال كاس الله قد ده حقوله شغاله ماشى هدي دولة دو أي تهان نعك تهان دولة دلوري واي شرعي شغاله الصومالي محوكة قبي هول قبك شغاله هذا الوشق أو القرارات معي هو حقوق شرعية بيحيد هذا رقو لحنا بيحيد إنو كو هاو القوة دقاهان هوين كان هوين كان كنتونيشا واطا مركو واقع بي هاو القبك إن والا إن ها واي هاي حقوق الأساسي غابي كمي ذا إذو آيل أو كم المبادئ الجود وشقارة ودم دلوا سؤال جمعي ولقتها حقوق لأن واحد كتيم حلقا دير وشقارة وصو جلنا وايا حكومة دي الصوماليات إيه بربورته واحد هاي شخصيات قانونية واحد أوش قيني شقارة بدن أو ريض يعيدا بيسوقشري هذا بس شرعيا حقوق هذه حول قب حقيبة أرعة عنيا مسي حاس بقى حقوق الشقارة وشروع سيد أي شيء جيان ملنته منع عفين لا رخصين لكن دباته باتمد عامة أزمة دعدي صوماليا كدعدي أنا واحد على حقوق ذي حقولي دولة صوماليا ما كيد دباته
شغالها صومالي حقوق إلى دركو كبر بري وحي كوري حق لي ولا ينكو دعوة ذا فالقيروني ينقصها شرع الدين يا مجر دولة ده هده يشرته سو ليه لما دعوة ينكره تانينا أود نقالي هده ما يشرته يكون يعني يكون دمار القاضي ما يشرته واي هاي شغاله دولة الصومالية بروتين محي كقد وينهن شغاله شركات كعدي أو مسلفتي وحي كقد وينهن وقرر قن شغاله سو بروبوي وشركات كعدي يسكون مثل ما نقول كلام ك وحوي شغاله قرن كي الصومالية وها كل عدي لباتو جود شركتنا وها كل عدي لباتو قارة وقالة أيكو قارة واطهي أو مامل مركو ويكال دوي شغالي سوماليا لباتو كل عدي وامل آد يا آد أدون كس ميري كد عدي أنا مخدر أنا مصابق وصغالا كرو واي مجلس لكن شغالة حقوق دهودي أنا وما دام إلا أيو هوشي عام كبلا وسيدان جامعة وصل نقضي دفاع دنا شقاوات آه. أقول حق لي دوت كستو دوت دوت يعني كل إيه يود حق وشيء سيدة وبعنا سنة كذا تو بقول كنا تو كنا قف حق مريسة وقضي ولي وأنا تاجد إلا ما عارفين واي هداي لنتين نشوا ذي باله ما حق له ولا حد واي حوجي حوله وحي عدس كجوي ساك هاجو عبالير هيدها قرمد المدوب إيه شغالها إيلو مقبتها وحيرة وأرمها سكل هدي الدنيا الصومران شغالها الأول حاله هيدها عالم كواحد جيان مبادئ جود وحقوقات لكن إيوه بنجية ماها حقوق ما بحيا إيوه يحكوا حساب تمام وحين ليسكو اغا وحقوق شغالة احي انو فلشي يين فل ايه فلشي يين فل على اسم الجرا ديقمير المجرا ديل المجرا ما عرفتي يلا لكن او الالين ايو شقاكو مالح وحن قوي دي وحي الصومالية كدعي شغالة الصومالية كدعي حيادة ايلو اما حيادة ادونك حدا وحوا ياري نمو ايكا كرر سنة يار كواسو كل هدي دون الصومالان مهم لاني زيني شريس أما إذا إسلس وقادر ويلا وحنو كل هذه الدولة ذكر دعان وما دعك التاين لقى الدولة دي حلور هذه دي أزموين كنو عاسسون رمضان ودعك التاين لكن دي ما في ليو إن يو هدير وح لقى السوق يو واطاي ويشغالي صوتو قبان أيام يعني حقوق لي دولد صوت كقعضي هذا عالم شغلك ماله. وايه. دولت كاستا واحد تصور كذا كقرطة حق دورك حقوق ذا. أما باقى عالمي جا يقرأ مدي مدو بي حقوق ذا أذن هي تبين كي ديسمبر كل سجال بقول يسدي دي أفرتن كي. كواسا أنت بدن أن ترين وحن كاحين. قن أنت هي ذا عالمي جا أي حقوق ذا أذنها. مركب محات كفي ليس أما أتكو تلين ليس أورد الشغالها الصومالية. أما أورد بلشدة حقوق ذا أضوا ذا ذلك الصومالية. يعني كي يلان أرنتاس. شده ده با حقوق ابن آدم مبادي ده تستور ده والد كجش هذا لكن لم يفليه حقوق ده آدمها بذيبة لكن يكون تكهذا مال عيسيدي اللي خبيه وقف شي ما بجرده واضح ولا دلالك كربيت كي ينكفل ولا دي كوة كالي او دلالك سوكر يسكب الدابة هذا الكور والرلاتيف يعني حقوق ويسكم ما رأيك الله أظن كده هو مقعيان واتا أما واحد حبر على الورقة واحد لو قد على وحي حد قدب كب قد ومقضية قصوه قصوه إلا إذا هاي الله أطلب إياه مرنا سيدي أي حيد مفري حقود من عالمك واي وايو رغم حد كرة تلين واحد دلالك مساكين تا أو سوكر أي أي بليب اللغة عن باريا لكن كوان إن تشوغنو واوين واوين لو ما عم بقى ولا مقدس ولا كجرتا بلسان الرئيس كان سوا وحد قذب ويكجرتا ميل كستا ميل كستا
لكن واحد الشيء الدلال كسوكر يكواد كو برشاد الرياض كصومالي حقوقه أو ولا محد كرة تنلها المرك هل كاس وأنت دفاع حقوقنا وأيو يسأل الله يسرح على لسان إن يوضان وهل كان كوضان أيام كرة تنلها وياي ما كرة تنلها هيد مستقبل كإن لقود رقمه أما لقود رقمه شغالها الصومالي حيرك حيره جودة ورده شغالها الصومالي حير هذا في عنبوها دي لقود رقمه يود مستويه أو كلاين سو قارن عادي ذاين لقود رقمه مركز قابك أسمى إسناء مقاب وحوها هنتو داعج مسوي وحوها قاب مسيد هذا مبدأ لو مبدأ هان لو نقرة شروع ذا شغالة وحال لو قرة حقوق هان وايه دستورك عصب قبل يقرالك سجع أنت اللي جوه هيو أديك وكاشنا يوايا أرنبا ده عدول هذا هاي ورشة قالة أما هدي كنا وحياة بعد هرق وتبيسي إني لو بهي هاي محاد كوت هني اللي هدين لقود درة دستورك عصب الصومالي الله ديارني أرت السين سب الدستور واحد اللي يرادو وطن كوشة دستور كي تداتين سقال كي بانو كم داها رجي سيدي دي قفو دجي دستور روحو دجي مبادئ قد لكن واح كستقو دلك اوباهن ياي اما دل لو رباهن ياي لو محسو دستور تساتير تسيرا مبادئ دا قد كل كل دجيو ayaa hay'adaha sharci dejinta iyo dowladda markaa jirta baahi cusub hadday timaado oo dastuurka in lagu daro rabo dowladdu soo gudbisaa xeer dejintuna markaas ay ogolaataa xubin qodob ka mid a dastuurkiina sidaas ayuu ku noqdaa marka anigu haddeer dastuurka cusub oo hadda dalka qabyoqoraadka la yihaahdo anugu maba akhrin mana arkin laakiin waxaan ku kalsoonahay rag aaddastuurada waxuga yaqa oo shuruuc badan aanu ka wada shaqaynay soomaaliya intii ay dowladdii jirtay iyo kuwo kaleba inay ka mid yihiin dadka ka shaqaynaya marka mar haddaanan anigu qodob qodob u akhriyin oo ogin waxaa lagu diray waxaas ma oran idaacadahan waxaan ka dhagaystaa tv-yada iyo dad leh waxyaaba detailisa dastuurka ha lagu daro dasaatiirta laguma daro matalan kuwaa waxay ku leeyihiin oday dhaqameedyada iyo caynka laguma qoro oday dhaqameed iyo aduu mabaadi guud baa lagu qoray marka kale sharci baa lagu soo saaray waxaa kale sharci baa lagu soo saaray waa tahay marka dastuurka detailiska dadkan intaan leh hal hoose loo daagdego oo wax walba ha lagu xuso ha garteen in dasaatiirtu ay dejiyaan mabdaa mabaadi wixii kale sharci aadayaan wixii kale sharci aadayaan waata midda kaleeto noloshii ayaa dhalinaysa horumar kasta oo la gaado iyo baahi kasta oo timaado dastuurku wuu iskaamilaya wuu soconaya wuu kordhaya isbedelkaas la soconaya waaye xubintii dhaqaaqadaba xoogay leedahay kaasi wuxuu ahaa maxamuud shire ismaaciil oo maanta martino uu ahaa barnaamijkayga foolka fool maxamuud mahadsaned tan iyo kulantideeda dambe sidaa iyo nabadgelyo.